قادينا بوكا لو يقال ام اس وات 2013 ايان قادينا ام اس وات مخو ياه با برنامج واخ لوو قورو اسيا لوو تلغل قورالدا سيدا waxa la soo dhex geli kara sabir sidoo kale waxa lagu diyaarin kara shaxda jadwalada shaxda sidoo kale waxa lagu diyaarin kara warqadaha newspaperka jiraayidka kale sidoo kale waxa lagu diyaarin kara codsiyada CV-yada waxa lagu talagalay ay ciwaankeedu kuwad waxaan qan doona getting start MS Word 21 qabke loo soo gala start button aan ku banaa kadib waxa qori doonta word WORD waad ayaa qoraysaa waad markaan qorto waa kana waad ayaa ku soo qabanaa hadoo 16 yaa waa Microsoft Office waad 16 ayaa ku soo qoraa 7 hadoo yahay 13 hadoo yahay 3 hadoo yahay markaan aga 21 waa naqshad uu aanu leeyahay waa ku dhufanay mar click aan siiyay qaabkan ayuu yaalaa sawirkiisa waa Office 21 ayaa la markay waadkiisa qaabkan uu soo kacay wuxuu leeyahay wax loo yaqaan interface ayuu leeyahay marka asi la soo galo wuxuu kaaga baahanyahay balaanki inaad mid cusub samaysato balaanki document cusub inaad gasho oo faaruq ah waxba ku jirin mise template aad u baahan tahay oo kuwa diyaarsan inaad wax kaba bedelato marka aniga balaanki ayaan leenahay balaanki maxay ka dhigan tahay waa meel banaan oo maran ayaa lagu geynayaa oo adiga la rabo inaad qorto iyo wax inaad ku qorto meel banaan ayaa soo gashay markaa wuxuu qorayaa wax loo yaqaan document 1 ayuu qorayaa markaa waadna waad okay waa soo gashay maxaa laga baahanyahay markaa inaad kaydin karto haddaa wax ku qoreysid waa waxaa jira qoraal baraadka jir online equal randy ayaa taabanaysaa kadib RAND shift ayaa qabanaysaa oo lambar 9 ayaa taabanay lambar 10 ayaa taabanay inter ayaa dhay qoraalkan baraatikada loogu talagalay inuu ku soo baxsho waxa loogu talagalay qoraalkan baraatikada inuu ku qor asaasi automatic ku qoray sidee loo keydiyaa marka la keydinayo fail ayaa lagu dhufanayaa fail marka ku dhufto save oo aa keydin ayaa dooranay save ayaa ku dhufanay kadib waxaa dooran doonta browse ayaa dhay waxa wacanaysa qaanada dhigi lahayd doon ayaa wacanay qaanada aan dhigi lahayd desktop ayaa waaye desktopka ayaa dooranaysaa meeshan waxaa ka dooranay desktopka ayaa ka dooranay qaybtaana fail nameka waxaa ku qoray magacaaga magaca ku qoran tusaale documentigan xasan ayaan ku qoraynaa marka xasan saa qaabkan ugu diyaarino qaybtan oo safe askana waxaa ka dooran doontaa mujeeda qaybtan safe aska soo gelay waxaa ka dooranaysaa word document ayaa dooranaya iska ilaali waa document wayna fail step as step kan waa document uu ku yahay markay saan ku taa kadibna safe ayaa dhahanay document yaa waa la geliyay meesha document wan ku qoray maanta xasan aan ugu qoray waxaa qaadatay qaabka loo keenay document okay waxaa jirta sidee loo waxaa jira wax la yeeyay ruler waxaa la yeeyay jira mastarad ayaa jirto oo dokumentiga ayada waxaa loogu talagalay inay ku saxdo dokumentigaaga qaabkee loo soo baxsado ayada waxaa ku dhufanaysaa view ayaa ku dhufanaya view markaa ku dhufato waxaa ku dhufanaya qaybtan show ayaa ku dhufanaya kadib waxaa jirta ruler waxaa la yeeyay mastarad waatana waxay kaa saacideysa dokumentigaaga kaa saacideya geeskan dokumentigaaga kaa saacideya mujeeda in la isku keeno in la kala sakiyo waaka mastarada ku qaabilsan geesaha inay kaa soo sisiso rural masarada allah marka rural waxaa allah masarada intay laga yaraa view ayaa dooranay show ayaa ku dhufanay qaadan kadib rural ayaa jeeg saaray haddaa ka qaadi way isqarinay haddaa jeeg saarto show waa dhahay rural jeeg saar way soo baxay sidoo kale meeshan waxaa kusii qarsan show grufo waxaa kusii qarsan green lines waxa allah in lagu soo gelsho waa xariiqma in lagu soo gelsho haddaa ka qaadid way isqarinaya show waa ku dhufanay sidoo kale meeshan waxaa kugu qarsan navigation bay waxa la yahay qaanadan inay kuu soo baxdo sidee loo qaraya ayadane waad qaadaysa waxaa maqan intaa keele home kale oo joogtantaa keele waxaa keele view kadib waxaa ku dhufanay show kadib waa kana navigation haddaa ku dhufanto ay kuu soo baxaya haddaa show ku dhufanto navigation ka qaad way isqarinaya muhiimadda xataa navigationkaas
قناة حسن سداس يا ليه يا هري انت سليم الجو